wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhaxgalay golaha wakiilada Soomaaliland sida warkaasi uu nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyeena halkaasi nooga soo warama Cabdiraxmaan Carab Daud Yasiin Haaji Maxamuud Xiire Faratoon wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda golaha wakiilada Soomaaliland oo aad u qasnayd tan iyo markii golahaas ay ka dhacday doorashadii lagu tartamayay qabashada xilka jagada gudoomiyaha iyadoo isla maantana uu golahaas ka dhacday gacan ka hadal dhaxmaray gudoomiyaha golahaas loo doortay dhawaan Baasha Maxamed Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Saleema Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyadoo gudaha golaha wakiilada laga maqlayay rasaas iyo sidoo kale isqabqabsi u dhaxayay ciidanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqa golaha isagoo sidoo kale gacan ka hadal maanta dusha u saaray cidda uu sheegay inay gacanta ku horeysay wasiirku arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri waqtiga arrintaas u dhacday ma joogin magaalada aan jiray laakiin taliyaha ciidanka booliska ayaa ii soo sheegay arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay waana khalad ciddii arrintaa gacan qaadka lahayd ama hubay rido ha noqoto ama gacan ay qaado ha noqoto ciddii geysatay khalad bay samaysay wixii ay mudanaha ahaado wax kale ahaado qof caadi ah noqdo qof walaaliye qofkii halka golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay khalad weyn buu ku jiraa golaha waxaa laga doortay dhawaan waxaa laga doortay shir gudoon markii uu isbedelay gudoomiyihii goluhu uu is xasilay waxaa la dooranayay gudoomiye cusub gudoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku goluhu u yahay qaab baa loo doortaa hab loo maro ayayna uu leeyahay waxaanu arkaynaa annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si u hagaagsanaa in qaabkii loo maray in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaagii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo gudoomiyihii markaa shirka gudoominayay ama fadhiga gudoominayay oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyay oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada waxaanu arkaynay in doorashada natiijadeedii la isku hambalyeeyay ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambalyeeyay xildhibaankii helay loogu dhawaaqay helitaanka inay isku gacan qaadeen inay isku salaameen inay isu haniideeyeen in arrintaa ay wax dhibaato uu ka taagin aanay jirin hadalkii soo noqday xusbiga maxaato murashixii xusbiga wadani ka soo noqday waxaanu arkaynay mid aan meesha ku jirin inuu ahaa arrintaas aan mid loo baahan yahay aanay ahayn oo waanu naqaanaa golaha mar haddii uu la doortay doorashadii way dhacday mar haddii laysu haneeyey uu kaga dhawaaqay meel walba uu meel walba ka sheegay in sideedaa uu ku dooya ayaanu arkaa inay sharafta iyo wanaagu ay ku haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in laysu mariyo maxaayto idaacadaha iyo warbaahinta ma aha waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa qofkii muran ka qaba markaa ama aan xadiidan waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin inaan xasiloonida dalka wax la yeelin annagu wasaar ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno mana yeelayno in la geliyo xasiloonida dalka in xiisad la abuuro aan jirin dhinaca kale yaasiin xaaji maxamuud xiire faratoon wasiirka arrimaha gudaha soomaaliland waxa uu xisbiga mucaaradka ee wadani ku eedeeyey in uu maalmihii ugu dambeeyey dalka ka wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu sheegay inay xaaladda dalka amni darro ku abuuri karto isagoo fariin u diray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanu yidhi xisbi ahaan xisbiga wadani waxaanu aragnaa haddeeto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnay iyo xasilooni darro iyo buuq taana ka dulqaadan mayno yeeli mayno haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay gacan fira baanu ku qabanaynaa arrintaa ciddii dalka xasilooni darro iyo wixii u soo jeedayana cidna ka yeeli mayno
ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu fariin u diray xisbiyada Soomaaliland iyo sidoo kale shacabka oo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada Cabdiraxmaan Arab Dawood TV Kalsan Hargeysa